duqayn ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxa ku dhintay 19 qof oo rayid ah iyo 3 nin oo hubaysan oo ku sugnaa xaflad aroos oo ka dhacaysay dalkaasi Mali bishii January, waxaana sidaasi lagu sheegay warbixin ay qaramada midoobay soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa gaashaanka ku daruurtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixintan qaramada midoobay, waxaana saraakiisha Faransiiska ku doodeen in weerarka ay fuliyeen 3 January lala bartilmaamsaday kooxa argagixisa oo hubaysan. Dalka Faransiiska waxaa gobolka Saahiil ka jooga 5,000 askari oo halkaasi kula dagaalamaya kooxaha midnimada diinka ah oo gacansaar la leh ururka Al-Qaacida iyo ururka la magacbaxay Dowladda Islaamka. Qaramada Midoobay ayaa baaritaanka fulisay kadib markii dad deegaanka ay sheegeen in diyaaradii ay duqaysay dad ka qayb galayay xaflad aroos oo ka dhacaysay meel u dhow tuulada loo yaqaano Bounty oo ku taala bartamaha dalka Mali. Baaritaankan Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in xaflada arooska ay ku sugnaayeen dad gaaraya 100 qof oo rayda, isla markaana goobtaasi ahayd meesha weerarka lala bartilmaamsaday. Sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay warbixinta Qaramada Midoobay, raggan hubaysan oo gaaraya 5 qof ayaa la rumaysan yahay in ay xubin ka yihiin kooxaha midnimada diinka, sidoo kalena ay ka qayb galeen dabaaldega arooskaasi sida lagu xusay warbixinta Qaramada Midoobay. Dadka ay saameysay duqeynta ayaa waxay aqlabiyadooda ahaayeen dad rayida, kuwaasoo lagu difaacayay shuruucda caalamiga ee ibni aadanimada ayaa lagu xusay warbixintan Qaramada Midoobay. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa lagu sheegay in shanki weyn uu ku jiro hannaanka ay mareen baarayaasha Qaramada Midoobay. Baaritaankan Qaramada Midoobay ayaa waxa fuliyay waaxda xuquuqda aadamaha Qaramada Midoobay laantooda dalka Mali, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxda baarayaasha ayaa lafgurid ku sameeyey sawiro dhanka dayax gacmeed ah, waxaanay dabayaaqadii bishii January booqdeen goobta ay duqeyntu ka dhacday iyagoo wareystay 400 oo qof oo rayda. Habib Ibrahim, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.